Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani xirsi Cali Haaji Xasan oo ka qayb galay madasha furitaanka madaarka magaalada Berbera ayaa markii madashaasi soo dhamaatay waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kaas oo ku durayay musharaxa xisbiga mucaaradka Waddani waana kan isagoo ka jawaabay hadalkaasi intii waxaan ku faraxsanahay wixii horumar uu soo kordhay Somaliland guud ahaan madaarkan iyo intii horumar socotay dowladdan ka mid ka bilowday waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko midheedii iyadoo gabagaba ah ma dhawo laakiin Soomaaliland horumarkay u baahan tahay ma dhawo farkama qodna runtii wax aad u badan bay u baahan tahay waa wax yar oo kamida in badan intanta ka badan bay u baahan tahay tacab ka badan baa leenoga baahan yahay baahida bulshada qabta iyo duruftiin intanu kama wada jawaabaysi laakiin se waa Ilaahay mahadii Ilaahay baynu ku mahadinay cid kasto wax inaga tartay dowladda maalad ku horeysana waynu ku hanbaleeyayna waynu uga mahadcelinayna waxaan arkay madaxweynaha in carab badan ka muuqato oo aanan garanayn wax ku keenay waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxi xisbiga ama gudoomiye hore xisbiga soo ka hadlaya waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal laakiinse runtii waxay ahayd in anaga fursadna siiyaano mucaaradka wax meesha qiimada lagu yeeray in lemaan aan ahayn fraawle waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambalyeyno wixii qaldanna tilmaano marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta xukuumadii baa mucaarad haydo iyada wax maagaysay la wax xukuumadii inay wax soo jeedisay iyo wax samaysay iyo wax qabatay ka hadashaa loo baahnaa anagay tahay doorkayaga inaanu inta dhiman tilmaano laakiin xukuumad cadaysan baan maanta arkay Xamse Axmed Ciid wararka telefishka codka bariga Afrika magaalada Berbera